gaar hayihii godka u galay jacaylkii guulaystay marxuum axmed mukhtaar saalax oo u mootan dil iyo dab laysugu daray kadib taageero hiil iyo hooleh oo uu la dul taagnaa lamaanihii qarniga mudane maxamed cabdiraxmaan mukhtaar iyo marwadiisa ruqyo cabdullaahi maxamed oo iska calmaday dadka go-aansadayna inay baabi'iyaan dhaqan soo jireen ahaa oo ka hor imaanaya diinta islaamka salkana ku haya heebtooca guurka soomaalidana ay caado wanaagsan u haysato muqdisho kuma cusba in maalin walba lagu dhinto laakiin waxaa sheeko cusub ah in la gubo qof nool dabadeedna loo diro qabriga dhacdadan ayaa salka ku haysa guur dhex maray dadka loo yaqaano 25ka ama beelaha la hayb sooco iyo gabar ka dhalatay beelaha 4 loo yaqaano ee Soomaalida marxuum axmed mukhtaar saalax gaar hayihii godka u galay jacaylkii guulaystay waxa uu dunidani faaruujiyay abaare 11 subaxnimo 20 Sebtembar 2018 kadib weerar uga yimid qaar ka mid ah ehelada gabar uu u guuriyay wiil uu adeer u yahay waxaana dilka marxuumkani loo adeegsaday baangado kadibna isaga oo dhaawac ah ayaa la qabadsiiyay dab kaasi oo sababay inuu ugu dambeyn u geeriyoodo marxuumka shala marka wiilkay waa inta jooga gaar inta ku sameynay adna ma la joogin ay soo weerareen gabar aydeeda saddex rag shan ay ayaan adiga wiilkay inta lagu soo weeraray warna lagu mudi faasa lagu dhiftaadane oo dhacay asoo dhacay taabana basiina ku fiican way gubeen oo dhintay markuu dhintay wiil ay si garaacay qab aaway dadka xaafadda joogay aaway marka waxas dhacayaan dad ma jooga xaafadda dibada wiilashu inta ka shaqeynaya asaga shaqeynaya taa ma joogin wiilka gabadha qabo aabihiisa iyo habartii aan maxkamadda laga wacay shalay maxkamadii ay journalist ku haysta ameedkana dhaca xagga la geeyay bas waa la wacay gudbiya idinka intii mid laba gabdhood ay helaan ay qabsadaan wiilasha waa kala ordaan ana wiilka cidna say ugu fiicnaa ninka gacanta ay waayo ahay bas ninka cid uranayo ahaa bas sigaaro yahay waa ilmo badan waa ka tagay waxa uu dunidan uga tagay 12 caruur oo ay ugu yartahay gabar 3 bilood jirta iyo laba xaas waxaana sharaxaysa qaabka ay wax u dhaceen Saciida Aways Xaaji oo kamid ah xaasaskiisa isla markaasina ahayd bahda weyn ee marxuumka mootan gabadhii wiilka markii la saraacsiiyay waxay tiri ima ahaatay tiri abgaal iyo jareer ay heshiiyeen man ii noqoto war walaal islaam alee ummadan ilaaha abuurtay islaamka oo dhan way isguursadaan ma ay tiri jareer haranoo nagaya ma guursano waa gabadha hooyadeed habarta 3 bir miya 2 bir xorneed dooda way socotay shalay maxkamad in lagu soo kala baxo gabadhina waa bala keenaba yacni arinta la xaliyo markay raggeena maxkamad jiraan ay ogaadeen guriga dad ay joogeen axmed kaligiisa meeshan ku shaqeynayay axmedkii banaanka ugu yimideen ay ku dileen la xiro waxaad sharaxdaa bal qaabka dilinka u dhacay allah si xun ay u dileen dil aan sheegi karo ama afkeega soo mari kara ma ahan noloshay ku gubeen iska dhaafay islaam qof ah yuhuudka xataa taas looma dilo see yeeleen qofta isku kordamisa anigoo ahaa xaaskiisa weyna ahay si xun ay u dileen axmed way dandareesteen way dileen allah miskiino ah weligiis dad ma dulminin hooyo aab dadka u ahaa dadweynaha waa la yaqaana caalamka oo dhan aa laga ogyahay dadka arabtiin weydiiya banaanka baxa qofka arabtiin wareesta walaalayaalo waa idin barya igu duceeya ninkaas dadka dilana ilaaha ka sabaabina insha allah wax kaloo sheegi kara malaha qaar ka mid ah caruurtii uu ka geeriyooday marxuum axmed mukhtaar saalax ayaan kala sheekaystay dareenka ay ku reebtay geerida aabahood iyo sidii ay wax u arkeen aabbe waxaa makal waa dili waxaa lagu dhuftay baangada iyo waxaa lagu waxeeyey ibnu digo oo geedka suun leh ee baarka geliyeen adiga kaali soo dhow magaca cabdixafiid iyo warabalo maxaa shal dhacay aabbe iskaliisa intu shaqeeyay dhalinyaro kale laba u joogtay waa ka tagtay iskaliisa loo imaaday adeerkii waa maqnay iskaliisa loo soo geeyay in lagugu yaso qabiil aad ka dhalatay wax weyn kama
dhaqan laga soo minguuriyey juhulo aan diinta islaamka haysan xilliyadii addoonsiga uu ka jiray dunidan. soomaalida qaar waxaa ku dambeeya dhaqanka haybsooca guurka oo reerka gabadha ku kalifa inay u diidaan gabadhooda ragga geeya iyaga oo ka cararaya inay in ku noqoto hadhow. su-aal ku adag ka jawaabisteeda qof walba oo mas-uul ah kuna saabsan haybsooca guurka ayaan hordhigay xildhibaan cabdifataax oo ka mid ah baarlamanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya. adiga waxaad ka mid tahay xildhibaanada aniga igu matala baarlamanka soomaaliya, aniga hadda kula hadlay. marka soomaalida xildhibaanada baarlamaanka hadda ka jira xildhibaan walba waxa uu ku matalaa beelaha ka jira soomaaliya. aniga adaa igu matala. haddii aan maanta ku dhaho madaxweynaha gabadhiisa waa farmaajo ama ra-iisul wasaare gabadhiisa ayaan isfahanay oo inaan isguursanaan isku fahanay, ma kula tahay inaad ii dooni lahayd mase kula tahay inay isiin lahayn ayaga? horta waa mahadsantahay shaashaale. guurka sidaan kuu sheegay waa isfahan u dhaxeeya labada qof inay raadi isaga noqdaan. ataraadi waa shardi ka mid ah asaaska isguursiga. waxyaabaha kalena horaan kaga hadlo diinta kuma xusna. waalidka maanta farmaajo haddaad ka doonatay haddaad kheyr ka doonatay, ayaga waxaa u bannaan inay ka fiiriyaan ilan madaxdii dalka waaye inay sharciga ilaaliyaan loo baahan inay ka fiiriyaan sharciga iyo diinta waxay ka qabto. shaashaal hadday ku soo baxdo inuu dilaa yahay, mooryaan yahay, inuu fidno wada yahay, inuu balwad la yahay, inuusan mas-uuliyad qaadi karinna xaq waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan gabadheena bohol kuma tuuri karno. laakiin intaasi waxaan ahayn hadday ka hor yimaadaan oo automatically ay yidhaahdaan shaashaale waa beesha jareer weyne ay yidhaahdaan, taas waxay tahay haddee waxaan ku wada joogno oo sharci ah ma jirto. sharci aan wada ilaalinayno ma jirto. nin walba waxa waaye dhankiisu waxa waaye ka daranaya. marka aniga waa kuu dooni lahaa jawaabta, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wada hortaala aniga aadaba markaan u doonano. ujeedada weydiinta su-aashaasi ma ahayn mid aan uga gon leeyahay kaftan ama ku macaanaysi sheeko, balse waa tusaalaysin la xiriirta sidii sharciyada jinsiga iyo qoyska ee dastuurka dalka loogu dari lahaa ka hortagga haybsooca guurka oo wax caadiya ka noqday gudaha dalka. ogow waxa aan ahay gayaan geeya gabadha madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, balse waa calaan casha oo ay timo ka soo baxeen inay xilahayga noqoto xitaa haddii aan si dhaba isu jeclaano. waana cudur ku dhacay qulubta soomaalida maanta marka laga soo reebo in yar oo uu ilaahay u nimceeyey. maxamed cabdiraxmaan mukhtaar oo ah wiilka sheekadani ay ka bilaabatay ahaana wiilkii ay ruqyo cabdulaahi maxamed ka dooratay ragga, sidoo kalena ah wiilkii uu adeerka u ahaa marxuumka geeriyooday ee u gargaarayay jacaylkooda, ayaa sharaxaya sida jacaylkooda uu ku bilowday, wixii ay isla soo mareen iyo miraha ka dhashay jacaylkooda. 2 sano wada socnaa gabarta walaasheeda ah kulley hawarteeda xawad waa isla deganahay, xaaladeena waa ka warhaay jiric la wada yahay, laakiin dhanka diinta bini-aadinka o dhan waa isku hal. muslimnaan inaa dhahda gaal waaye xaaraan u igahay gabarteeda ma ku xarmo, jareer waaye eey waaye xaaraan waaye, marka maba igu xarmato gabarteeda ma ku xarmato. marka aniga mana qabataa inaa qofka bini-aadinka muslimka in saas loo. ruqyo cabdulaahi maxamed waxa ay go-aansatay inay la noolaato maxamed cabdiraxmaan mukhtaar oo ah wiilka ay nolosheeda u doortay, waxaana ay sheegtay in jacaylka uu ka weyn yahay qabiilka. soomaalida ayayna dardaaran ku tiri qofka bini-aadinka hadduu qof jecel yahay qabiilna meesha taalo. qabiil dhamaan weli qabiil ma qiimeyn maan yaa taa ma badhayn. qofka bini-aadinka haddaa jeclaatid qabiilkiisna waa weydiina. maxaa soo jeedinay soomaalida idin daawanaysa, maxaa kula talinay waalidiinta dadka isjecel, maxaa tala ujeedinay? qabiilkina iska dhaafaan, qabiil waaba laga dhamaada ma aana qabiil meesha mataale dadka hore ku dhaqmi jirin. waalidka qabiil kuma adeegayan dad la
ما حالكم وارد قبيل كما حدا عن ضد الاسك تمام معنا ضد ديق لين اسك دايا معنا قبيل وخاطر معنا قفك بالادم قد سد بجعشان قبيل دم ويدينيس warhoy dunida yaan lagu kibrin nabad ha loo daayo cabdishakuur shaasha RTN muqdisho.